wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda dowlad goboleedka galmudug ayaa tababar degmada hobyo ugu soo xirtay tiro dhallinyaro ah oo la baray qaabkay uga shaqaysan lahaayeen kheyraadka ku duugan badda ku dhereersan deegaanada galmudug iyadoo tababarka ay dhallinyaradan u dheerayd in laga saaciday doonyaha casriga ah ee gudaha ku leh matoorka kuwaas oo la baray wadidooda iyo jaakadaha dabaasha tababarkan ayaa waxaa iska kaashanayay wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda dowlad goboleedka galmudug iyo hay-adda FAW iyadoo ay ka faa'iidaysteen tiro dhallinyaro ah oo ka kala yimid deegaanada dool labad iyo degmada hobyo maxamed abshir oo wakiil ka ahaa hay-adda FAW ayaa sheegay in mashruucan looga gol leeyahay ka hortagidda burcad badeednimada iyo in xirfad ay ku shaqaystaan loo abuuro dhallinyarada reer galmudug ee jecel inay ka faa'iidaystaan kheyraadka badda guddoomiye ku-xigeenka degmada hobyo maxamuud cawaale ayaa ka mahad celiyey tababarka iyo qalabka dhallinyaradan la siiyey wuxuuna dardaaran u jeediyey in la joogteeyo tababarada caynkaana waxaan rabnaa runtii maanta hadduu ilaa yidhaahdo inaan goobjoog ka noqono dadka la tababaray loo tababaray maaragtay inay ku shaqaystaan kalluumaysatada oo iskaashatooyinka kale ah barwaaqo iyo maaragtay hilaac oo runtii in muddo u samreeyey wax agab la-aan iyo wax la-aan haysay marka horena janiskan oo kale waxay ka faa'iidaystay shirkadii midnimo oo runtii iyadana iskaashato ahayd waa janiska labaad hay-addan FAW iyo wasaaradda kalluumeysiga ee degmada hobyo u tabarucayaan runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanaa anoo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada hobyo waxaan maanta goobjoog ku ahay in lagu wareejiyo shaqadii tababarka u dhammaaday hadday noqon lahaayeen qalabkay ku shaqaysan lahaayeen iyo doomi warka nuxurkiisa iyo systemkiisana kolley raggii igaga farabdhuubnaa agaysamayaasha ayaa sadii dhammaystira doono laakiin kadegma ahaan inaan ku qanacsannahay wasaaradda kalluumeysiga iyo maaragtay hay-adda FAW-ba xoolahay ka wada degmada hobyo ayaan rabnaa inaan u sheegno ummadda soomaaliyeed iyo dowladda federaalka iyo bilaasha caalamkaba qaar ka mid a waxgaradka deegaanka ayaa soo dhoweeyey hawsha loo tababaray dhallinyaradan iyagoo dowlad goboleedka galmudug ka codsaday in la dhiirigeliyo sidii bulshadu ay uga faa'iidaysan lahayd kheyraadka badda wixii lagu soo dhigi lahaa oo shabaab iyo matoor iyo xarig iyo jilid iyo nooc kasta ah wixii loo heli karo manaa adduunka meel kasta ama ku caawiyo wasaaradda kalluunka waxa weeye shirnaanka aad noo qabateen iyo doonyaha aad noo keenteen aad baan ugu faraxsannahay hay-adda FAW yiraahdo iyo maaliyayaasha iyo walaalaha ka soo shaqeeyey ilaahi baa mahad iskale wadnaasantii haddaan ka hadalno baahida jirta annaga warka burburka iyo hadda dowladda dhexe ay burburtay ilaa saacaddan hadda maantadan aan ka joogno doonyahaas iyo dhallinyarada noo tababarteen aad iyo aad ugu mahadsantihiin waa maalintii waa waqti loogu horreeyo agaasimaha waaxda kalluumeysiga wasaaradda cabdirashiid maxamed cabdi ayaa dhallinyarada tababarka dhammaysata kula dardaarmay inay ku shaqaystaan xirfadaha iyo qalabka ay nasiibka u yeesheen helidooda isla markaasna ay wasaaraddu diiradda saarayso kobcinta wax soo saarka kheyraadka badda iyo dhiirigelinta dhallinyarada ka shaqaysata kalluumeysiga wax soo saarka meeqa qofaa shaqaa ka hesha meeqa familiy leeyin dadkaas oo warbixin dheer oo idin qoraya dad ku shaqaynaya laga qoraya xabeeb aan noo joogo runtii oo maaragtay waxa ahay diyaar waa inuu arrintaas in kala shaqeeyo waxaan rabnaa inaysan noqon kuwo meel iska yeelo oo aan la isticmaalin ya kuwa iska shaqaynaya inay caalaan ma aqbalayno cuntadan waa karina annaga ee afka noo geliya maxay taa micneheeda wixii kaloo ka dhima inaa ku darstaan karabaayika ya saadiq siciid nuur galmudug tv gaalkacyo